duulimaadkii ugu horreeyay oo isku xiraya magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayay bilowday shirkadda diyaaradaha ee Salam. Diyaaraddan oo halkii duulimaadba qaadi karta 100 qof ayaa waxa ay ku biiraysaa shirkadaha Soomaaliyeed ee diyaaradaha ee ka shaqeeya bixinta duulimaadyada magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Xasan Maxamed Salaad oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda diyaaradaha Soomaaliyeed ee Salam iyo qaar kale oo ka tirsan howlwadeennada shirkadda diyaaradaha ee isla Salam. Ku faraxsanahay flight-ka nagii koobaad ee maanta ka yimid magaalada Nairobi ee yimid magaalada Muqdisho. Salam Express waxaan hore u sameyn jirnay duulimaadyada gudaha ah ee ku kala bixinno Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, oo aan u badnayn gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya, taasoo aan ka shaqaynaynay in muddo ah oo nagu adeegaynay shacabka Soomaaliyeed, waqti adagna aan soo qaadanay. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay inaan kordhino falaydyada oo aan ka dhigno qayb international ah. Qaybtii si koobaadna maanta waxaan ka bilownay Nairobi iyo Muqdisho. Insha Allah bikriim, waxaan rajaynaynaa inaan ballaari doono. Ugu faraxsanahay maanta inaan sameynay flightkan ugu horreeya oo ahay Muqdisho Nairobi. Insha Allah aan ku noqon doono isla Nairobi maanta. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inaan soo kordhinay diyaaraddan cusub oo magaceeda la yiraahdo Fokker 100 ama diyaarad 100 qaad ah. Diyaaraddan waa diyaarad jeed ah, waa diyaarad aad u dheereysa. Waxa waaye Nairobi Muqdisho insha Allah waa 1 saac iyo 25 daqiiqo. Marka waxa waaye waana soo dhoweynaynaa. Annakana aadan ugu faraxsannahay insha Allah. Horumar wacan. Salaam Air Express. Sharaf ayay noo tahay inaan ummadda Soomaaliyeed diyaarad 100 qaad ah ugu soo kordhinay, waqtigeedina on time ahaan doona ama waqtiga loogu talagalay ay soo kici doonto, waqtiga loogu talagalay Nairobi ku noqon doonto. Sharaf ayay noo tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ku soo dhoweyno. Guddoomiyaha Guddiga Adeegga Diyaaradaha Soomaaliyeed Xasan Xaashi Maxamuud ayaa soo dhaweeyey adeegga diyaaradaha gaar ahaan Salaam ay soo kordhisay ee la xiriira Muqdisho iyo Nairobi oo toos ah. Waa inaan soo dhaweeyo duulimaadka cusub oo ay soo kordhiyeen Salaam Airline oo ah Muqdisho Nairobi, Muqdisho Nairobi, iyadana waa soo dhaweynayaa. Weliba diyaarad fiican ay keeneen oo ah Fokker 100 aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay on service wanaagsan inay u sameeyaan dadka passenger-ka, waa iyadana waa ku kalsoonahay inay samayn doonaan service wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa insha Allahu. Waa mabruuq aan la. Maryaha hay-adda duulista hawada Axmed Macalin ayaa isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ee ka qayb galay soo dhoweynta diyaaraddan cusub, waxaana maamulka shirkadda Salaam la yiraahdo ee diyaaradaha uu ku booriyey in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan oo ay keenaan duulimaadyo kale oo caalamiya. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaan soo dhoweyno shirkadda Salaam Air oo runtii diyaarad jet ah oo quality-geedu aad u sarreeyo ku soo kordhisay adeegga ganacsiga diyuuradaha Soomaaliya. Diyuuradaasi waxay samayn doontaa Salaam Air, waqti dheer ayay shaqaynaysay, laakiin maanta waxaa muhiimaddan gaarka ah aan meesha u taagannahay. Waxay bilaabeen flight-kii ugu horreeyay oo international ah oo isku xiraya caalamka intiisa kale iyo waddanka Soomaaliya. Shirkaddu domestic flight ayay hore ugu jirtay oo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, laakiin maanta hadda waxay rabtaa inay bannaanka u baxdo oo ay isku xirto Soomaaliya iyo caalamka. Gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.